إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. إلهي مصيبة أجرها نغسيو وحك خير بدن إلهي تبارك وتعالى هنوغو بدلو وحن مدى الصوماليات قودهان قارهان أهل دي شيخة يا أصحابتي سي وقت تعسيين يا قيري دا كنت ميد شيخنا ووالدنا في الدعوة وفي نشر العلم والسنة الشيخ عبد القادر نور فارح رمتي تعسيدا سي وحانس ليه هاي حق أمدي وشيخ أوهايي خدمة أوهايي سقو تضباطني دور سنة شرة عمري جيز انت عن حصوص نهاي إلهي تبارك وتعالى بوحر بنقوك إلهينا تبارك وتعالى دومدي سيساقا نغي قانا عيدنا وتسكيين بأنه إلهي بواطن الأمور أكسون لكن انت عن أكسون نهاي يعني شيخ نقاني خيري وناك بنكون نقاني دادال بنكون نقاني وحنكون نقاني جعان آدي آدو قيمة بدن أو كلها أمد الصوماليات يدعوا دي آد كو قيمة بهمني كا هنا قادي شعب قادر وقت كو كام عدا كسو بحي ورنتي آدو هوري سرقي يوغو هوري كام على السلام يكسو قلن شبيب وها إلى وقت قاسي ضلكو كسو نقضي مددا إلى ما أنتو أولا الدلي وحكومة مشغول سنة مصالح ذا إيا دنها الصوماليات خاصة سيدي الدين توده يا آخر دوده يا الدنيا دوده انتبه وحي دنها هذا أيوكو مشغول سنة يا عمري جيسي كو قاتي حلي يوحو صومر يو دعوذا رمتي أسو أديغي لديه كارو حلي آذ وعدك بوها ولا صوحي لا انت سكر بو حبسي قلي شعب عبد القادر رك بدن ويجي قناة شره لكن إلهي أكتي ستبارك وتعالى خير بدن بان أقرر شين إياه وحنا نسلي هاي ديل كما أنت لدلي أنا مر كان في ريو شعب عبد القادر دا دي سي مركي سو كان دم بيسي ونيروبي عن سكوارك نروح ويري أنا هدي لي ديلا بهديك يا هديك كلا بوح بدن يمل لابنا ninkii maanta ii dilana isagoon baa ku dhiban sidaas daraaddeed waardi iyo is-ilaalin iyo waxaasi waxaan uga baahanahay ma jiro waxay ahayd mar aan sheekha kala hadlay soo wuxuun tadaabiira ma qaadan kartaan ood isku ilaalisaan qaabka loo dilay iyo sida uu dhintay waxaa muuqata runtii dalaa'il fara badan oo ku tusaysa in khaatimo wanaagsan uu ku dhintay waa sidaan u rajaynayno waxaa ka mid a dalaa'isha ku tusaysa inay khaatumadiisu wanaagsanayd wuxuu ku duqoobay oo ku da'oobay ilaahay diintiisa inuu dadka ugu yeedho towxiidka iyo sunnada inuu faafiyo ummadda inuu sulxigeedii heshiisiinteeda ka shaqeeyo fitanka iyo dhibaatooyinka ummadda dhex yaalla inay gacantiisu ka fayoobaato cimriga dheer ee uu dacwada iyo diinta iyo uu dadaalka waday intaasoo arda uu soo saaray ummadda soomaaliyeedoo maanta masaajidda buuxisay xijaabka gabdhuhu qaateen diinta faaftay uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyee gacantii ugu horreysay lahaa ilaa iyo wakhtigaana uu taagnaa arrintaasi ilaa lagu dilay waxaan isleeyahay waa daliilka ugu weynee ku tusaya insha allahu tacaala inuu khaatumadiisu wanaagsan tahay waxaa labaad oo ku tusaya sheekh cabdiqaadir waxaa la dilay isagoo salaad ku jira salaadda casar haddana ku jira sida la ii sheegay
wuu rukuucsanaa iyo wuu sujuudsanaa bay dadku riwaayaadka isku hayaan. camal ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala, kii ugu weynaa ayuu dhexdiisa ku dhintay oo isagoo rabbigii hor taagan baa la dilay. waa khaatumo runtii aan isleeyahay aad bay u weyntahay, maxaa yeele nabigeennu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, ilaahay addoonkiisa hadduu khaatumada rabo inuu u wanaajiyo, cimrigiisu markuu soo dhowaaduu camal fiican ilaahay tabaaraka wa tacaala u isticmaalaa, camalkaasuuna ku dhintaa. waxyaalaha ku tusaya waxaa ka mid ah gacan ka gar daran baa dishay, waxay ku dishayna waxa weeyaan waa mowqifkiisa iyo dhiigga muslimka ha la daayo iyo ummadda dhiiggeeda lagu fududaanayo ha layska daayo iyo muxuu ahay dadaalkii uu ku lahaa iyo mawaaqiftiisii diiniga ahaa ayaa lagu dilay ruuxa muslimka ah. haddii diintiisa lagu dilo, xataa gacanta dilaysaaba islaamba ha sheegato, haddii diintiisa lagu dilo oo diin darteed loo dilo, shahaado inay tahay axaadiista nebiga ku caddahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo rasuulku sal alla alay wasalam isaga iyo cuhmaan iyo cumar iyo abuubakar oo buurta uxud saaran ayay buurtu dhaqdhaqaaqday. markaasuu wuxuu ku yidhi uthbut yaa jabal yaa uxud, uxudow sugnow buu ku yidhi, fa inna calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan, waxaa ku kor saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. sidiiqa waa la gartay, labada shahiid waa cumar iyo cuhmaan. cumar dagaalku muusan dhimanina magaalada madiina isagoo salaadda dadka tujinayaa toori lagu dilay. cuhmaan ibni cafaanna goob dagaal kuma dhimanina wuxuu dhintay isagoo magaalada madiina xafiiskiisii uu dowladda ka maamulayay fadhiya, laakiin labadoodaba waxaa lagu dilay gardarro iyo xaqdarro ilaahay dartii baana loo dilay oo diin baa lagu dilay. taasi waxay daliil u tahay inay shahaadada ka mid tahay ruuxa muslimka isagoo diinta u adeegaya in diinta darteed loo dilo. waxaanu rajaynayaa sheekh cabdiqaadir gacanta daalimada dilkeeda inay isaga maslaxo u tahay oo shahaado ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray inay tahay baan rajaynayaa insha allahu tacaala. waxaa ka mid a dalaa'isha ku tusaysa sheekh cabdiqaadir khaatumadiisu inay fiicnaatay oon u rajaynaynaa maalin jumca a baa la dilay oo naftiisu baxday. nebigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi maalin jumca ah ruuxii dhinta waxaa laga ilaaliyaa qabriga, fitnadiisa ayaa ilaahay ka xifdiyaa. inahaasoo dhan iyo ka badanba waxay ku tusaysaa sheekh cabdiqaadir runtii isaga waxaan isleeyahay maanta midda qabsatay wuuna sugayey. waxaanan isleeyahay isaga ahaan marka la yidhaahdo ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu khayr iyo khaatimo wanaagsan ugu khatimay ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii ardadiisa ahaa iyo intii ka faa'iidaysatay iyo muxuu ahay inta dhiig muslim iyo ka danqanaysa culimmada la laynayana ayagana waxaan leeyahay ilaahay tabaaraka wa tacaala badal khayr qaba ummadda ha siiyo. dowrkii sheekha iyo kaalintiisii ciid booskiisii gasho oo noolaysana ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ugu bedelo. kelimada kaleen dhihi rabo waxa weeye culimmada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo talabatulcilmiga iyo dadka muslixiinta ee ummadda danaheeda u taagan, halka kelimeen leeyahay waxa weeye waxyaabahani waxaan isleeyahay gacan shisheeyaa ka dambaysa, meelaha la filayana arrintu waa ka shisheysaa, gacanta fulinaysa waxay doonahan doonta ha noqoto, laakiin shaki waxaan ku jirin inay gacantu tahay gacan meel fog laga soo iyo laacdin meel fog ka timid, ujeeddadeeduna ay tahay ummaddan adduunyadeedii mar horaa la burburiyey waxoogaaga diintee u noolna ha laga takhalluso oo ha la israaciyo. maxaa yeelay mas madaxaa laga dilaa Soomaali 20 sano iyo ka badan bay islaynaysay oo dhiig xaqdarro a la daadinayey, laakiin maanta oo masaajiddii iyo culimmadii loo soo jeedsaday maalin ay ka xun tahay ma garanayo. maxaa yeelay sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam
culimada layntooda iyo tegitaankoodu waa tegitaankii ummadda, halaagsankoodu waa halaagsankii ummadda, jiritaankooduna waa jiritaankii ummadda weey. Waxay xambaarsan yihiin dhaxalkii nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay u taagan yihiin muhiimaddii rususha iyo ambiyada ayay u taagan yihiin. Maanta ayagii in taarged laga dhigto oo muxuu ahaayey la laayo oo hadaf laga dhigto, cid walba inta lasoo dhaafo, haddana meel walba lagu dilo masaajid iyo meel kasta lagu laayaayey, waxaan isleeyahay nasiib xumo Soomaalidu soo hoyatay iyo fitno soo qaabishay taariikhdeeda tii ugu adkayd ama ugu dhib badnayd wey. Ninka culimmada ah madaxweyne waa ka qiimo badan yahay, wasiirna waa ka qiimo badan yahay, cid walbana waa ka qaalisan yahay. Ninka culimmada ee dariiqa ku toosan, ee ummadda diinteeda xambaarsan, ee masaalixdeeda u taagan, ninka qaalisani maanta ummadda ma dhex joogo. Sidaas daraaddeed fitnada culimmada taargetka ka dhiganaysaay waa fitno ummadda mas madaxa laga dilaa meeshii ugu halisanayd ee ugu khatarsanayd ummadda ka abaartay. Waana arrin runtii aad iyo aad nasiib xumo u ah. Waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah meel kastoy joogto iyo nooc kastoy tahay hawsha iyada ah in laysu taago sidii culimmada loo ilaalin lahaa oo loo waardiyeyn lahaa oo jiritaankooda iyo noloshooda iyo risaaladooda inay gutaan ee gacan loogu siin lahaa. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay in madaxda la waardiyeeyo oo wasiirada la waardiyeeyo oo xataa muxuu ahaayey kuwa ka hooseeya la waardiyeeyo, laakiin culimmadii oo intaba ka muhiimsanayd haba yaraatee muxuu ahaayey ayna lahayn tixgelin iyo ilaalin midna inaysan lahayn. Wabitaali wiil yaroo dhallinyaro wareersan oo muxuu ahaayey lasoo maanka iyo madaxa laga xaday inuu si fudud xabad ugu tuujiyo oo si fudud loo laayaayey, runtii waxa weeye waa arrin laga naxo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay dareento macnaha ay ummaddu culimmadu ugu fadhido iyo qiimaha culimmadeedu ay ku fadhido, kadibna taraatiibtii iyo sidii ay u ilaashan lahayd oo culimmada loo waardiyeyn lahaa in laga shaqeeyo waa arrin laga maarmaan ah. Nidaamyada jira ee muxuu ahaayey ee ka jira deegaamada Soomaalidu ku nooshahay iyo maamullada ka dhisan, runtii waxa weeye wax muuqda weeye in dayac weyn oon caadi ahayn ay ku samaynayaan dadka muslixiinta iyo culimmada, waardiyeyntii iyo ilaalintii ay u baahnaayeenna runtii aynan siinaynin, ayagiina inay iswaardiyeeyaan oo is-ilaaliyaan in badan oo ka mid aan loo oggolayn. Macnaheedu waxa weeye marka inaad cadow kasta iyo gacan kasta u jilicsanaato si alla sidii la doonana laguu dilo. Masaladaasi runtii waxa weeye waa masalo in icaadatu nadar lagu sameeyo u baahan, in dib loo fiiriyo u baahan, in wax laga bedelo u baahan. Arrintaasi waa arrin halisteeda leh. Qiimahaasi iyo arrintaasi waa arrin u baahan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dibad iyo gudo. Muxuu ahaayey nin jagahaya, mid siyaasiya, mid dumarka, ragga, dhallinyarada, culimmada, hadafka laga dhiganayo sidii loo ilaalin lahaa waa waajib inoo yaalla. Arrintaasi waa arrin loo baahan yahay in lagu baraarugo. Waxaan dhihi lahaa oo ugu dambaysiinaya hadalkayga, culimmada iyo dadka waxgaradka ah iyo muslixiinta ummadda danaheeda u taagan, rag culimaa baa la laayey oo hebel iyo hebel oo koonfurta lagu laayey, bari baa waxaa lagu dilay Sheekh Cabdiqaadir oo maanta uu ka horreeyey Doktorkii Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, ilaahay ha u naxariisto laba dhammaantood. Koonfurta iyo xamar baa rag badan lagu laayey oo culimmadii sunnada waa ka mid ah. Culimmadaasi la laayey haddii ay keento in la baqo oo nin walba is yidhaahdo adigana yaan lagu dilina, iska aamus oo danahaaga qabsoo dadkaaga dhinac ka raac, masaladaasi waxa weeye cadowgu dantuu lahaa waa inaga gaadhay, ujeeddadii lalahaydna intaa unbay ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ku sheegay, naf dhimanaysa ma jirto waqtigeeda ka hor iyo kadib toona, ama xanuun ha ku dilo, ama shil ku dhimo, ama xabadi ha ku disho, ama ha laguu soo qasto, ama midaan lagugu talagelin ku dhimo. Xaqiiqadu waxay tahay
maalinkii ilaahay kuugu talagalay inaadan daqiiqad kana dhaafaynin kana horumaraynin kana dibdhacayn. Mar hadday sidaas tahay, kalsoonidaa inta la qaato in ilaahay diinkiisa aan laga waabanin, dulmiga ka hortaggiisa aan laga waabanin, afkaarta xunxunka ka hortaggeeda aan laga waabanin, cabsi aynana gelin, diinta faafinteeda iyo sheegitaankeeda loo badheedho, afkaarta iyo firaqa khaldan radintooda si cad loogu badheedho. Haddii loo dhintana waa shahaado, waa waxaad raadinaysay. Haddaad noolaatana waa cizi iyo karaamo iyo macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa, agajuglaynta iyo laynta iyo hanjabaaddaasi yaysan noqonin. ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay qur-aanka kariimka, horay ambiyaa loo laayay, dad rabbaaniyiin ahoo ilaahay tabaaraka wa tacaala ay yaqaanaa la laayay, qaar baa xabsiyada muddo dheer ku jiray. diintani sidaa unbaa loo soo mari jiray, loo soo rafaadi jiray. saxaabadii nebigaa rag badan oo ka mida loo dilay, nebigaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lafdiisa dakhare iyo dhibaatooyin u gaadheen. nebi maxamed baa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaasoo gore la isku dayay in la dilo, haddaba markaasi sunnatullaahi weeye, waana meel lagu kala baxayo imtixaan ah. waxaan dhihi lahaa culimmada, talabatulcilmiga iyo muslixiinta, haddii maanta la gaabsado oo dib loo gurto oo la aamuso, sheekha la dilay iyo culimmada la dilay iyo dhibaatada dhacday, midda ka weyni waxa weeye in laynaga gaadha, in layna aamusiyo oo aan baqanno oo layna bajiyo, taa in laynaga gaadhay musiibo ka weyni ma ay jirto. sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa, waa in la dhiirado oo afkaartan kharriban iyo balaayadan ummadda jaraysa, waxaan qarsoon afkaartan muxuu ahaayey khuruujka iyo muxuu ahaayey xambaarsan dhiigga la cabayo, masaajiddan iyo salaadii oo dadkii lagu dirahayo oo laga eryayo, muxuu ahaay waxaan balaayadan in laga hortago waa masale lagaa maarmaan ah. haddaad dhimatan lagu dilana, taadii unbaa gashay, taadii unbaa gashay intaan saataa iyadaana ku talagallo, oo aynaan haba yaraatay masaladaasi aan loo jixin jixin. oo laa yakhaafuuna fiillaahi lowmata laa'im, cabsi iyo eed iyo waa dhiman iyo inaysan ina gelin, taa iyadaana waa dardaaran aan leeyahay. ha looga faa'iidaysto insha allahu tacaala sida runtii uu muujiyey sheekh cabdiqaadir. ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisa firdowsana ha ugu abaalgudo, wejigiisa kuwa daawadana maalinta qiyaamada ilaahay ha ku daro, isaga iyo culimmadii hore la laayay iyo kuwii ka soo horreeyay meel kastay joogaanba, ilaa saxaabadii intii ka dambaysay oo dariiqa ku dhintay. ilaahay tabaaraka wa tacaala baan u baryaynaa inay jannadiisa uu ka waraabiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana ka xifdiyo. geesinimada uu muujiyey iyo isagoo intaasoo gor loo hanjabay uusan jixin jixin, waxaan isleeyahay waa darsi inagu filan oo inoogu filan insha allahu tacaala, isagiiyo khayrkiiba inaan ku dayanno. rag kaloo badanna way ka dambayn doonaan, sheekh cabdiqaadir iguma dambeeyo. ilaahay ha u naxariistee nin la dilay oo culimo ah oo soomaaliyeed, rag badan bay dhegtiinnu maqli doontaa oo ku xiga oo la layn doono. waxaan dhihi lahaa ninkii dhintana allah u naxariistoo la dilo, ninkii ka dambeeya una xilka iyo mas-uuliyadda qaad oo meeshaa ka sii wada insha allahu tacaala. jazaakum allahu khayr wa baraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.